kulankan wada tashiga ah ee maanta lagu qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa taaba gelinay hay'adda IFISOM waxana isku dubaridka kulankan lahaa hay'adda Somali Women ayaduna ay ka soo qayb galeen bahda waxbarashada Koonfur Galbeed saraakiil sarsare ee dhanka waxbarashada ee hay'adda UNICEF barayaasha wax ka dhiga dugsiga iyo jaamacadaha magaalada Baydhabo haween gudoomiyaha waxbarashada gobolka digiisa degmada Baydhabo iyo masuuliyiin kale kulankan oo ahamiyadiisu ay ahayd misna loogu hadlay maxay tahay aqabada hortaagan inay ka qayb qaataan haweenka waxbarashada kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada idaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Cali oo dadka saaxiibadii ay u garan ogihiin taangi oo madasho qayb ka ahaa ayaa ugu horeen kula ballamay waalidiinta dhalay caruurta inay simaan xaqa ubadka isla markaana ay sare u qaadaan waxbarashada dhanka haweenka. Gender Education Forum abuqulqaad waxbarashada gabdhaha oo ka dhigay xarunta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ee yaa geen fadhiin shirkaasay may xaqiiq galay qaar kumid ee maamulayaasha dugsiyada ka jir demud Baydhabo hay'adaha qaar kumid hay'adaha ee in sabuur garay wasaaradda waxbarashada la shaqeeyo ee qaar kumid jaamacadaha ka jir magaalada Baydhabo iyo bulshooyin Soomaaliyeed degan meel ay ku qayb galeen ee waa shir habrin in socod doon marka ee wayna ee mashruucan ee maalgelintiis lahaa een ee adeero FSOM een wayn fulintii la Somali Women Development Network marka intaas ay ku saacadaysaa burgreys marka waxa jira insha Allah inii aan safeel la inii socda een natiijo feerin hubta doodan safeel iga war ma intaas ka dareey ogeyg munaasabadu u faa'iido islaane geek way buu maalintii literacy am qoris akhriska ee malahays marka maalin ee qiin badan lamuna halis ka toosti oo zaad waxbarashada qaybna yaani lugu dhisaw waxbarashada gabdhaha qaybna literacy ama qoris qoristi ee lugu la dagaalamo mar walba insha Allah maalin ee idin wiin munaasib in wasaad waxbarashada idin wiin ee may rajayn insha Allah hoggaan qayb garaasha in la maas munaasib iyo qobadaa in tiji fayl doodu wan la xisaabiyo fayl hubaa ee marka insha Allah way rajayn insha Allah inni bahalaas isfarbin kalmaata in shirkeenni furiye kulankan oo ahaa sidii sara loogu qaadi lahaa ahmiyadda waxbarashada ay u leeyihiin haweenka haddana waxa muuqata in aysan wali dhamayn.